Gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay gudiyada golahaasi. Sidoo kale Baashe Maxamed Faarax gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay inay dardar gelin doonaan hawlaha golahaasi. Baashe Maxamed Faarax gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri: waxa wada hadlayay shibidoonka iyo gudiyada tobankii gudi oo saad iyo kuxigeenadoodii. Waxaan laga wada hadlayay waxa weeye sidii loo tirtirgelin lahaa golaha, shuruucdii golaha horyeeli loo ansixin lahaa, attendance-kii golahana loo hagaajin lahaa, iyo arrimo kale nabadgelyada iyo arrimahaas unbaa laga wada hadlayay. Waxa uu golaha dhexdiisa xuseeya golaha si uu wada shaqeyn lahaa waqtiga haray ee golaha u haray sidii shuruucda taal loo dhammaystiri lahaa iyo sidii shuruuc cusub loo abuuri lahaa. Intaas unbay ahayd waxa shigudoonkii ka wada hadlayay gudiyada. Waa xariir Kosaaris TV Hargeysa.